wada jirkan iyo walaaltinimada iyo wada shaqaynta iyo tii aanu idinku caawinay iyo idinku soo gurmanayba waxay ku timid midnimada gudaha ka muuqatay midnimada nooga muuqatay gudaha ee aanu idinka idinka aragnayba annagana isku kaayay xidhnay waxay fariintaas soo farayeen in loo ilaaso midnimada daliil qaylo kasto iyo ka soo yeedho gudahana dhaawac bay nagu tahay bay yidhaahdeen hanna laga ilaaliyo anna taa waa la qabaa waxaan u malaynayaa harti wiil haliyeeya iyo hantiilo wax quuraba waa lahaaye markii la midoobay baynu gobonnimadan gaarnay oo wanaagan gaarnay oo quruxdan gaarnay intii ka horreysay taakooyin baa magaalada loo jeeday caqliga suuban iyo cilmiga ilaahayna siiyeena wuxuu inoo tilmaamayaa wixii aad ku liibaanto ee guusha aad ku hesho ee ilaahay hadduu kuu roon yahay horumar inaad ku gaadho inaad ku fara adeegto haysato ilaashato ku dhaqanto wixii dhibaato kaa soo gaaraan ee aad ku kuftana inaad iska ilaaliso xaaji ciga naxariis janno allah siiya oran jiray ninkii alla bari ku baraarayowna adkayso ninkii ku ba'ayowna ha u noqon haddaynu midnimadan iyo wanaaggan iyo quruxdan aynu ku liibaannay waa aragnahay aynu ku fara adayno insha allahu tacaala tafaraaruqu wixiina soo marsiiyey waynu garanaynaa annagu bahda dhaqanka waajib gaaraa naga saaran ilaalinta midnimada harti iyo daarood iyo soomaali waajib gaaraa naga saaran hase yeeshee soomaalidu waxay tiraahdaa xiniyo kuwa kugu jira maaya waa kuwa ku garab taagan haddaan siyaasiga iyo sarkaalka iyo culimmada iyo cuqaasha iyo ilaahay hadduu kuu roon yahay hableheenna haybta dheer ee hanka weyn ayaa nala ilaalinayn waa nagu adkaanaynaa sidaanu dadka isugu hayn lahayn waxaanu idka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan ood ka shaqaysaan oo qof kasta oo ka mid ah oo dadkan ah oo tolkani uu midnimada quruxda badan inaynu haysanno in laga shaqeeyo mid waan ku caloorsamahayo ilaah baa quluubtii tolkeenu isu soo dumayo maanta qofka buntland joogaana wuxuu leeyahay ssc haddii la waayo waa wiil iyo walaal la waayey waa wiil iyo walaalba waa ka ssc joogaana wuxuu leeyahay haddii buntland la waayo waa wiil iyo walaal iyo garab wacanba waa markaa dad inaynu ilaalinaa loo baahan yahay inaynu haddaynu dadkii maanta mas-uuliyadaha hayay waa inaynu u ilaalinaayo isku ilaalinaayo u dhowraa insha allahu tacaala shir baa dhaqanka ssc khaatimo uga bilaabmaya dhowrka maalmood ee soo socota magaalada laascaanood shirkaa waxaa gundhig u ah midnimada harti midnimada ssc midnimada buntland insha allahu tabaaraka watacaala arrimaheenna allah inoo suubiyo wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna allah inoo xoojiyo xumaanteenna allaha kala qariyo wanaageenna allah